الرحيم مدن قدومية حل بارنا ذا شرفت له وزارة هوينك حقوق لسانك نبانتي بسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن قدومية مركو هوري وحربا إنا نقوم هذا علي وزارة هوينك إنا شرعي كان مهم وواه بلشد الصوماليات أي سوق الدمان وقالها وزيرة وصومر سيو runtii waxyaabo badan sharciyo badan oo dood iyo u baahan laga keenaya meesha jira laakiin sharciiga marka la fiiriyo waa sharci caalami ah adduunka hore ayuu maaragtay Soomaaliya qayb uga ahayd convention is caalami ah jira oo ay dadkan maaragtay naafada ay leeyihiin oo Soomaaliya ay hore u saxiixday marka hadii dalkeen hadda la sharciyo sharciiga la sameeyo aad bay maaragtay ay muhiim ugu tahay dadkeena waa ogtahay oo maanta Soomaaliya had iyo jeer waxa dhaca dhibaatooyinkii wili way socdaan dadka naafada noqonaya maalin kasta qaraxa Soomaaliya ama meel kamid ka dhaca caruur Soomaaliyeed qarax ku istaagta waa la isdilaa waa la isqarxiyaa waxa soo dhana dad badan naafa noqdo marka naafadu laba qayb ay leedahay qaybna waa qayb shaqeysan karta oo umada dhexgali karta oo aan naafadu aanay waxba u dhimeynin taas waxa loo baahan yahay in la siiyo oo bulshadu ay siiso sinaan oo sinaan ay helaan oo social waxa la yiraahdo market justice ay u baahan yihiin inay dadka xuquuqda meelaha ay ka shaqeyn karaan ay la shaqeeyaan kuwa kale waxaa jira aan shaqeysan karin oo maaragtay dhibaatooyin badan qaba kuwaasna waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo islaamkaana qaba shariicada islaamku waxay dhiirigelisay dadka noocaas in la kaalmeeyo waad ogtihiin diinteena dadka maaragtay jilicsan iyo dadka noocaas aaday u saacidaysay waxaa taariikhda ku jira xilligii Cumar bin Khadaab inuu u yimid nin maaragtay dadkii kamid ahaa oo markaa u talinayay waa miirka uu ahaa wuxuu ku yiri waxaan haystaa wiil indhala wuxuu awoodi kari la'yahay inuu masaajidkii tago aniguna nin adduunyaan ahay waa shaqeeyaa caruurtii aan u shaqeeyaa maxaan sameeyaa wuxuu ku yiri waa uu ka waday wuxuu guri ka siiyey meel u dhow masaajidka si uu cibaadadiisa u guto wuxuu kaloo sameeyey inuu qof qasradii dowladda uu uga amro in qofkaas maaragtay uu saacido oo garab uu siiyo masaajidku geeyo oo uu kaalmeeyo marka labadii qofood labadiiba way u baahan yihiin annaguna waa ogtahay qofka naafada ah caadiyan qofka waxaan ihaahnaa lugay gacmay faruurey ilay waxaasoo dhan shaqadeenna waa qofka xataa tilmaantiisa hore laga sheega marka waxaas waxay u baahan tahay dhaqankaas inaan bedelno sharciyana lagu bedeli karaa qasab maaha in maaragtay marka hore laga bilaabo laakiin horta marka hore waa in sharci loo sameeyaa dadka wacyigelin loo sameeyaa waxaa kaloo u baahannahay sidoo kale aniga waxaan qabaa magacan naafada inuu yahay magac ku habboon sababtoo ah haddii la yiraahdo dadka baahiyaha gaarka qaba qof kasta baahi gaar u qaba aniga lafteeda baahi gaar aan qaba qof kasta baahi gaar u leeyahay marka waxaas waxay noqonaysaa wixii aan maaragtay sifaysneen marka soomaalidu waa taqaanaa naafada soomaaliyeed in la yiraahdo dadkaasna garab inaga mudan yihiin in sharcigan loo maaragtay laga doodo meelaha qaarkood iyo habka u qoran yahay waa laga doodi karaa meelaha qaarkood waa habboon tahay in la saxo laakiin mabaadi'da guud sidaan aniga aaminsanahay sharcigan waa sharci muhiima applicable ku ah dadkeena iyo xaaladeena sida ay tahay sidaa darteed maaragtay aad iyo aad aan sharciga u soo dhaweynaya aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaan cabdiqani ismaaciil